عالم كودا وما لنعانو عدل نسيه عيذا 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 ما انت عيد ونكسا عيذا عالم كودا وما لنعانو عدل نسيه عيذا عيدا عيدا ما انت عيد ولا تسن عيدا عزي وشرفي فرحتك عيدا عملك صوبا مسجدك عامرا عزي وشرفي فرحتك عيدا عملك صوبا مسجدك عامرا عملك صوبا مسجدك عامرة عزي وشرفي فرحتك عيدا عملك صوبا مسجدك عامرة صلاة عيدا دمرك يا عرورتي عير لقيا صلاة عيدا دمرك يا عرورتي عير لقيا عيدا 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 ما انت عيد ونكسا عيدا عالم كودا وما لنعان عدل نسيه عيدا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون oo waan nimcay ilaahay subhanahu wa ta'ala ay inoogu deeqay weeyaan nimcooyinka kale ilaahay ina siiyay subhanahu wa ta'ala ayna wax la soo koobi kara ma aha oo ilaahay baa yidhi wa inta cudu nicmatallahi la tuxsuha ilaahay nicamkiisa qof koobi karaya sida ilaahay ku abuuray iyo waxa ilaahay ku siiyay ee ilaahay diintiisa ee quraanka inoogu sheegay qof koobi karaya ma jiro wax badan markii ilaahay ka soo waramay wa fi anfusikum afala tubsirun buur warmeeda naftiina arkayna sida ilaahay idiin abuuray iyo siduu idiin dhammaystiray iyo siduu idiin rakibay iyo indhaha iyo dhegaha iyo maqalka iyo carabka aa ku hadlaysaan iyo wuxuu ilaahay idin siiyey markaa ilaahay inaynu u mahadnaqno weeye subxaanahu watacaalaa alxamdulilah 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 oo ilaahay nicamkiisa subxaanahu watacaalaa ee fawaa'idda ku jirta waxa ka mid ah horta nimcadaad haysataa kaa suuli mayso intaad ku shukriyayso kaa tegi mayso oo kaa baabi'i mayso haddii aad shaakir tahay oo ilaahay u shukriyayso midda kale ilaahay raalli ahaanshihiisa ku jira xadiistii rasuulkay ku jirtay sallallahu calayhi wasalam ani qofka ilaahay u mahadnaqaa ilaahay inuu ka raalli noqdo qofka in yaroo cuntaa cune ilaahay u mahadnaqaa ilaahay baa ka raalli noqda buu xadiisku sheegayey qofka biyo cabee markaa ilaahay u mahadnaqaa ilaahay baa ka raalli noqda subxaanahu watacaala raalli ahaanshaha ilaahay baa lagu helayaa ilaahay in loo mahadnaqo subxaanahu watacaala ilaahay cabsidiisaynu xasuusinaynaa qof waliba ilaahay inuu ka baqo subxaanahu watacaala wada dhimanaynaa adduunye yar baynu joognaayo aynu safar ku nahay ama qariib oo kale ku nahay oo dhaafayno sidii uu nebigeenniba sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh markaa waxaynu isxasuusinaynaa ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala qof waliba inuu ilaahay ka baqo subxaanahu watacaala oo xisaabtamo xaasib nafsak qabla an tuxaasibak naftaada xisaabi intaan la xisaabin intaan lagu xisaabinna ilaahay maxkamaddiisii lagu soo taagin adugu naftaada xisaabiyo balkafeediya miisaan sii saar ilaahay cabsidiisu macnaheedu waa imtithaal liawaamiri illah waijtinaab nawaahiih macnaheedu waxa weeye wixii ilaahay ku faray oo dhan inaad la timaado intii aad awoodi karto wax alla wixii ilaahay kaa reebayna inaad ka tagto weeyaan waxaa kaloo lagu tafsiiriyaa an yudaac allah falaa yucsaa ilaahay in la addeeco aan la caasiin waxaa lagu tafsiiriyaa an yashkur allah falaa yukfar
فلا يكفر إلهي إن له الشكر سبحانه وتعالى وأن لقى كفرين نعم كيس مركا ولا ليال إلهي عبسيدي سينس حصوصينا إن سبحانه وتعالى إن إلهي لقى بقوه وهي إلهي لقى بقبول وعبسيد إلهي صحيح كردك تبوي وتزودوا فإن خير زاد التقوى إلهي وحر الصحيح قاطع صحيح لقاتنا إلهي عبسيدي صاغو خير بدن با إلهي سبحانه وتعالى مركا ولا ليال إلهي إن لقى بقوه سبحانه وتعالى بإنس حصوصينا إنه aynu saxsuusinaynaa ilaahay la kulankiisa iyo horjoogsigiisa inay laga baqo qof walba ilaahay baa la soo hortaagaya isagoo waliba keligii maalinta qabiilana ma jirto cid la socotaana ma jirto cid taageeraysaana ma jirto walaqad jiitumuna furaada kama khalaqnakum awwala marraba ilaahay subxaanahu wa ta'aala keli keli baa noogu imanaysaan sidii aanu markii hore idin abuuray idinku ah way qofna isagoo cid la socda adduunyada mu iman qofna isagoo gudana mu dhalan marka laga reebo nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wa sallam qofna mu dhalan isagoo dharsita qofna mu dhalan isagoo waxa weyn qof waliba isagoo kaliyo qaawan ayuu adduunyada yimi sidaas aan ugu yimanaysan baa ilaahay subxaanahu wa ta'aala qof waliba ilaahay baa la soo horjoojinaya oo maxkamadiisa la soo taagaya taa in laga baqo weeyaan ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa ta'aala fa amma man taqa wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa وما مخاف مقام الرب ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى لا يحرص سبحانه وتعالى يقف كحد قدبه الدنيا ده انتو تشوق حد قدبه يا مركا الدنيا ده الرادده يا الدنيا ده الدور بضه يا الدنيا ده اسكاقل حيسته قف كاسي تحيمو قلي يا بأي إلهي سبحانه وتعالى لكن قف كبقى إلهي اللي سهر تشوشين يا كبقى الدنيا ده انتو كنو ليهي يا نفتي سنهوه ده كرهبه الطريقة إلهي راعي نفتي سهوه ده كرهبه qofkaasina jannadu gelayaayo hoygiisa baa ilaahay yiri subhanahu wa ta'ala marka dunyada de qofka had baa loo dhigay ilaahay subhanahu wa ta'ala had buu u dhigay hadiisii rasuulkay ku jirtay sallallahu alayhi wa sallam adunyada si shunul mu'min wa jannatul kafir adunyadu waa xabsiga qofka mu'minka ah way qofka mu'minka ilaahay had buu u dhigayo waa weyn xadka dhana ha uga bixin halka mar halkaana ha mari waxaadaysan yahay ومن يتعدى حدود الله فقد ألم نفسه إلهي نوح القفك حد كا إلهي كطلابا نفتي سيب الدلمي حد كا اللورد لقى القفك كطلابا وقف نفتي سيب الدلمي با إلهي سبحانه وتعالى مركا وحوه يان وحن برا روشين يا إلهي لكولن كيسا إن لقبقه سبحانه وتعالى بحال انت آخرنا إن لقبقه بان برا روشين يا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يدلمون إلهي مالين كبقى بول إلهي حقيس اللي دين سوء علينا يوه oo dabadeedna naf walba lagu abaalmarinayo wixii ay kasbatay waxa la dulmiyeeyaan aanay jirin walaalayaal maalintaasi maalin laga baqa weeyaan oo kun maalmood oo adduunyada abay maalinta keliya leegtahay oo shadaa'ideeda iyo adeegeed wax la qiyaasi kara maaha maalinta waxay u baahan tahay in laga baqo waa maalinta ilaahay inoo tilmaamay qofku shantii uu adduunyada ugu jeclaa ama ugu xigay marka laga reebo nabiyullaahi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu shantaba ka cararayo يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه بل شنتا عيد قفك أغدو كي غرانا يو شيك قفك أبيه إيه هويدي إيه حاس كيسي إيه أبد كيسي وردالي إيه ولال كيسي لرد الشي شنتا باو كعرار يبا إله يلي سبحانه وتعالى بل عيد كسي فوقنا ماليه شنتا باو كعرار يمي ولبو كقبسان دونا يو أما وحبات كدول ميضي أما حقو لهابات سيكيسي dabadeedna shan taaba waa ka cararayaba ilaahay yiri subxaanahu wa ta'aala yaani shantii ugu dhawaa weeyaa adduunyada ka soo xadiisii rasuulka ay ku jirtay sallallahu alayhi wa sallam shan taaba inay tahay qofku inuu nabi maxamed ka jeclaado oo rasuulkiiba tilmaamay sallallahu alayhi wa sallam qofku hadaanu hooyadii iyo aabihii waalidkiisa iyo ubadkiisa ilaahay nasiyo dambi gaafi nasiyo wa dambi gaafi nasiyo wa caafimaadi nasiyo wa dadka ilaahay noo soo nimceeyo وهو يحوم بإلهي نجد بجري إنه بجري يا إلهي نسيه إلهي المقابر يينا إلهي ساسا المقابر يينا إلهي موضا بجاف إلهي موضا بجاف إلهي عظمات نسيه إلهي ملكا نقاط إلهي نبجري النسيه إلهي عراطا نقاط إلهي سبحانه وإلهي نمعدا إلهي يوسو كرن يرنبر واقع إلهي ساسا المقابر يينا وحين تاو نافيا يا إخواني ولا الليال walaalay yar ee qofadartan waxa weeyaan waa qofad barakeysan weeyaan waxa la yimid maanta meeshii kastaba oo islaam joogo saasoo kale ayaa ilaahay waa ilaahay loo taageeray ilaahay loo baryayaa
وحوي كم على مانتا إلا تويعي إلا إلا وعبدو إلا تكريو هدبك ماشي كالصورة كمان سلام وإلا وعبدو وكم على صوكري تنوى كم على صوكري كم على مركيسان هدبك ويوجد أيمن هاي وعلي كرونكا إلا وعبدو إفنيرو وعلي وقتي أنا دبك ويلورنشي حندك سلي حندك سلي بالله أساسي وددك يا دبك ويلي البلد كتشوفي ددك يا نمر مرا وحير بابك يا بندقك كتشوفي انت كتبك انت كتب يوم نشي مركا وقتك وأساسي ددك المؤمنين تاي إسلام كي أي هلكا إشارين إن إلهي لبو عبدو لقلتو كدو يا مانت كده حاول وانت ادب كل وعي هاي مبعدا بارك يسان الهي لو عابد يو يا ادب كل يا عندك سيلي وعويا ودنك مركه انه علنك قادناي وحي يرب كدبيسي يا ددك ادب كل يوم كشورا بدين سوما دان الهي انت مش ادب لو عباده يسريي الهي لو عابد يي ومال امورسان ومال بارك يسان وحنا لا يعني ومشى مركو غار يا خير قول ليو مشى عند مانتين عن إيرانيو هو هم كإيرانيو هو يكو حد قلب يا كإيرانيو هو يمكا ديب كورو يعني إله سبحانه وتعالى مشى بمعدة يمبر كيسان وإيه ديب كورو يا قول ليو مركو غار يا هولا إيرانيو ربي يا قول حقرم وليار ديب كورو يا عدكان ومشى إله نوضا إيرانيو والمايدين لا تاي والمايدين لا تاي والناشاين نوضا إلى شرنو ووحي هدب كل رياي وحي حمين ايا يا وحي كسو حد بد بيا يا وحي هدب كل رياي وعن أنلاق عين راي من ايا والمين إلى شرن غالي مكتين موضا إلى شرن أحوكيها قبل كبوه اللي وحن لي هاي عيد مبارك عالم الإسلام Somaliland dhamaan meel joogtaba waxaan kala udray hanbaliyo iyo bogaadin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo marwadiisa iyo golihiisa wasiirada golaha guddiga baarlamaanka hukoomada dhamaantood waxaan kala u diray hanbaliyo ballaaran gaar ahaan gobolka Buuhoodle walaadi ka dhacdayna waxaan leeyahay Ilaahay ha naga soo afjaro ha naga soo qaboojiyo sida ku dhameysayna waa ku mahadsantiin waan idinku hanbaliyeynaa dhamaantay waxaan sheegay ummada dad badan oo soo guuray oo barakacayaala oo ka soo baxay hawdka Buuhoodle waxa ku haysta biyo la'aan iyo baahi ballaaran ayaa ku haysta deegaamada ay maadeen ay ka mid yihiin Qoondhaale iyo Jiidaha waxaan leeyahay wuxuu Islaamiyay inay xil iska saaro dadka biyo iyo badbaado soo gaaro dhulka gobolka waxa ku gadaaman dadkii xoolo ka baxeen dhamaantoodna in hoos loo eega ayay mudan yihiin aniga oo xogaya gobolka Buuhoodle waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh iyo qabirta bay ilaahay u dhaaf ilaahay waan ku toobad keenay toobada naga aqbal ilaahay naga bariyada naga aqbal adaa yidhi bariye waan ku bariyanaa bariyada naga aqbal imkana ma yirka laba kala insha Allah oranayo waan tukanna insha Allah man rahim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan salaamayaa marka hore dadweynaha degmada qorlugud guud ahaan ee gaar ahaan gobolka Buuhoodle iyo jamhuuriyadda Soomaaliland gabi ahaanteedba dadweynaha muslimka ee ciidaya muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo naxariis iyo horumar aynu gaarno ayaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay ha noqdo maanta aynu oga yeero dambi dhaaf kaynu isu taagnay ilaahay haynoo dambi dhaafo dhammaanteen ilaahay haynoo dambi dhaafo waxaan leeyahay meel kasto dadweynaha degmada qorowga ay joogaan ha ilaaliyeen nabadgelyada ha ilaaliyeen ta gudahooda iyo ta dariskoodaba ha ilaaliyeen baan leeyahay aan ka wada shaqeyno horumarka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baahda saxaafaddana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waad noo soo taxjiisheen aad iyo aad baanu idin hambalyaynaa idin mahadinaynaa waxaan leenahay hawsha dambe ee noo hadhayna nagala qayb qaata haddii ilaahay idinka dhigo aad baan idin soo dhaweynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
dhammaan muslimiinta meelay joogto waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer somaliland meel uu joogo waan salaamayaa waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda nabadgelyo ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf ilaahay inagu gaadhsiiyo marka saddexaad waxaan salaamayaa meel uu joogaba ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland oo kulayl iyo qabow iyo dhaxan mid walba u taagan difaaca dalka ciid mubaarig kula caam maantan bikhayr muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa ciid mubaarig bashbash iyo barwaaqo ku yiida ciid mubaarig baan odhan lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guud ahaanba ummadda islaamka iyo ummadda reer somaliland waxaan ku salaamayaa ugu horreyn salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan leeyahay ilahaantoodba ciid mubaarag ciidulcaafiya mucaayideen baan leeyahay waxaan hawada u samarnayaa salaan kaliya laaba guud ahaanba maxaa tahay ummadda reer somaliland ciid kastoo ummadda islaamka waxaan leeyahy ciid mubaarag insha allah waxaan leeyahay ciidda ciidkeeda sanadkeeda hanagu gaadhsiiyo bashwash biyo baraaqo kataalkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan gaar ahaan somaliland madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo marwadi saqaaliga aamina waris waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan ciidanka qaranka waxaan gaar ahaan u salaamayaa wasaaradda caafimaadka wasiirkeega ayaan salaamayaa iyo wasaaradda caafimaadka iyo ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan naa muslimiinta meel kastay joogaan dibad iyo gudaba waxaanu sii salaamaynaa dhammaan degmada qurlugud iyo dadka ku nool assalaamu calaykum waa dhammaantii waa salaamantiin bahda saxaafadda weli saxaafad hore nooma iman ciid mubaarig waxaaleeyahay qaraabada iyo asxaabada iyo magaranaysa dhammaan dadka muslimiinta ee meel kastay ku nool yihin waxaa leeyahay ciid mubaarig hambadyo ayaan leeyahay ummadda ugu hambalyeynayaa ciidulcarafa ciidulaadxa waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga waalidiinteyda madaxda oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maandhixiin waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee maanta ciiday meel kastaba ha joogto ee somalilan waxaan salaamayaa maxaa dhahay ummadayda qurbaha ku maqan maxamed xasan cali cabdirasaaq xasan cali oo jooga maalta maxamed xasan cali oo jooga jarmalka waxaan salaamayaa maxaa dhahday marwadayada joogta maxaa dhahday sahra cabdulaahi faarax waxaan salaamayaa khadra yuusuf cali waxaan salaamayaa cabdi yuusuf cali waxaan salaamayaa ehliyadayada oo dhan waxaan salaamayaa aasiya yuusuf cali oo joogta hargeysa waxaan salaamayaa maxaa dhahday inanta la joogta ee la yidhaahdo maxaa dhahday khadra cabdulaahi cali maxaa idhahday waan salaamayaa dadka iyagoo dhan ehliyadeedoo dhan waan salaamayaa maaraxiim waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka ku nool ciid mubaarig baan leeyahay insha allahu waxaan ilaahay subxaana wa tacala ka baryayaa muslimiinta meelay joogaanba inuu gargaaro waa maalin weyn waa maalin ilaahay subxaana wa tacaala ee muslimiinta caalamka joogto oo dhan ay garoonnada ku iideyso oo ducaysanayso oo iscafiyeyso waxaan ilaahay ka baryayaa muslimiintu meelay joogtaba shakhsiyan wa caaman in ilaahay uu gargaaro oo wixii dhibaatay haysta ka qaado ciid mubaarig kulli caam wa antum bilkhayr
waxaan u hambalyeynayaa muslimiinta guud ahaan meel ay joogaanba gaar ahaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ilaahay baa idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo sanadka sanadkiisa ilaahay nabadgelyo idinku gaarsiiyo ciid ciideeda raxmatullaahi wa barakaatu anigu ah afayeenka bariga barco galbeedka buu hadlayaa gasaraar injineer maxamed awul saarag waxaan halkan uga dirayaa ciida barakeysan ee ciid al-udxa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr ilaahay ciida ciideeda caafimaad haydinku gaarsiiyo ilaahay nabadqaba haydinku gaarsiiyo ilaahay dembigiinna ha dhaafo dembiga waalidkiina alla ha dhaafo deerkiina burcad alla haysu mariyo nabadgelyo iyo islaaxa alla haydinku raxmatullaahi wabarakaatu ciid mubaarak ciid wanaagsan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta dalka iyo dabadda meeshay joogaanba guleysta baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mutullahi taala wabarakaatu ana magacaygu yahay cabdinaasir axmed xamdulle kulanool degmada quruud waxaan maanta aada ugu faraxsanahay ciidulfidridii ciidulaxadii aan ku yidnay degmada quruud waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan si gaar u salaamayaa ummadda reer Soomaaliland waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed xamuud silaanyo waxaan salaamayaa dhammaan madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer quruud iyo asxaabtida qaariga waxaan rixin dhammaan dadweynaha ku noqon degmada quruud waxaan u salaamayaa salaanta salaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidin ciidada ilaahay nagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo dhammaan muslimiinta waan salaamayaa waxaan idin rajeynayaa sanadkan sanadkiisa inaanu nabad iyo barwaaqo ku gaarno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh runtii aniga dareenkayga markaan cabiro ciidan ciidan shucuurtaydu aad bay u kacsanayd waayo waxay ahayd ciid ciidii hore ka duwan ciid ka farxad badan ciid ka wanaagsan allah subxaanahu watacaala ciidan dadka uu isugu keenayna maanta waxay ahayn dad aad u fara badan makhluuqaadkii hore iyo dadkii iman jiray ciidaha maanta waxaa la moodaa inay kasii badnayd ciidana waxa ay isbeddel keenay bulshada ku nool degmada alxamdulilah suma alxamdulilah ilaahay baa mahad leh allah mahad leh waxa aan duco hawada u marinayaa wax allaale wixii islaama ay maqlayaa wixii codkaga maqlaya ee islaama iyo waxaan maqlaynba waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid magacaygu waa cabdiraxmaan cawl aadan runtii muslimiintu meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr ilaahay subxaanahu watacaala camalka inaga aqbalo ilaahay baa mahadle si wanaagsan baa loogu ciiday waxaanu leenahay dadka muslimiintii meel kasta ay joogaan ciid mubaarak ciid mubaarak si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo fiican baa loogu ciiday